السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال أما دقيستيال كسر دوادة برنامج كيني السراعة في صوماليا وإنك أعلى رأى كبرتين إن يعني إذا كسر تبين إصابة ستة ساعة أو هذا إمك كتيرو استوري هاي جا تلفيش كان استاري كله عاصمة دوادة كصومالي لاند يهرجيسا وحنا الله بعد لنا هيدا وشوعا أنو إذا كسر تبين برنامج كن عاصمة الصومال اللي هرجيسا استوري هاي كويا الله إيه استرتيفي ويا بسم الله وحي معاوغ هذا ديك دونا بل وحي أبو إمي كأد مدو إمي مرن أما أقون ضربة أي كتشرتو حقا اللي يرغى سومالي لاند ورحضو وحي كتشرتا إن قف كبرتو أف كيسة إيا ودن كيسة إيا دد كيسة وحان تعلان لها بل إنان إجنو إن دلو يرغى سومالي لاند وعي هايساتو دباتو فربضاني وأقول دراء أقول دراء بلايك هايساتو إنان لو بشيغن سومالي لاند وحي تهي وحي كتمي سومالي وحي هان ترتي وحكو حبون iyo waxa la yiraahdo daleeyanimadu erayganaad ku cusub daleeye daleeye wax kale maaha waa muwaadinimo waayo wadan waa af carabi laakiin af soomaali waa dalo muwaadin waa ninkii wadanka lahaana waa dale waa dal iyo kii lahaa xadig iyo kii le xadig leh doobi iyo ninka ka shaqeeya la doobi leh hudeel leh jaad leh ra'yi eedaasi waxa ay magaca u bixisaa magacan cidda leh waa siyaabaha uu af soomaali ku soo baxo dibu gelimeynu markaa dale ninkaa dalka lihi waa dale ka aan lahayna waa dallaawe markaa in dallihii iyo dalkii waxaa ka dhexeeya waa dalaa waxa weyaan daleeyanimo waa muwaadininimo muwaadin iyo wadan waxaa ka dhexeeya muwaadininimo dal iyo daleeyana waxaa ka dhexeeya daleeyanimo oo muwaadin muwaadinimo nimadaas waa soomaaligi oo ereyga la raaciyey muwaadinimo muwaadinnimadaadu waa sidee nimadaas waa af soomaaligeena oo muwaadin lagu dhacay markaa daleeyanimo ayay ku qurux badan tahay markaa inaynu bal daleeyanimada barno daleeyaha yaryar ee wadanka jooga ereyga soomaali la yidhahdo aada u cajaayib oo ay dadku in badan ku murgaan soomaalidu waa dad isku diina ha midhaan adigu deela weligooda kristanaha way joogaan oo reeradda kristani way joogaan koonfurtaa ku nooli ama soomaaliya ku nool laakiin waa isku diin waa nacam inkastoo imika dee quyuubta la baxay dharka si qaar yidhahdo jesus christ iyo ciise ilaahaygii baan la hadlayaayo wax odhanayo subxaanaka iyo cadiim ilaahay naarta ku fogeey dee ka baxay diintii islaamka aba marka walaba qabsanayay ma isku diin soomaalidu markaad ka egto intooda badan haa isku dhaqan maaha soomaalidu isku af maaha soomaalidu boqolkiiba boqol isku af maaha boqolkiiba boqol isku dhaqan maaha laakiin boqolkiiba boqol waa isku diin in horta loo sheego qofka bilaadanka inuu riibna keenido wax runa ku wada hadlayno in bal horta aynu soomaalinimada iyo soomaalaanimada aynu eegno soomaalinimada haddaynu eegno dadku waa soomaali aniga iyo la hadlaya nin soomaaliya baa aynu diidi mayso laakiin wadankaygu waa soomaaliland taan cididiidi mayso markaa inaan isku qaldo soomaalinimadii iyo soomaalinimadii waa waxaa keenay inaan in badan reer soomaaliland aanay fahmin waxay tahay soomaaliland mararka qaarkood baa qaarkood marmeen waxa ku leeyahay soomaaliland haa waa dhulkii soomaali war maaha eh direct translation waxaa la yidhahdaa ha samayni
soomaalidu ma meel bay ka wada timid, nabi aadam bay ka yimaadeen, meel kale ay ka wada yimaadeen lama garanayo. maanta haweenka dhalinyarada waxaan uga yara sheekeynaynaa haddaanu ahay baxda israacaf soomaaliga, bal horta soomaalidu siday ku aasaasatay markuu soomaalinimadii fahmo xilliga soomaaliyeysu timi wixii dhacay marxaladan maanta ilmihii majuur buu ka noqonaya ama caqligiis waafi buu ka noqonaya marka isaga aqoonta inta kaleeta ku darsado soomaalinimada la imanaya. waxa cajaa'ibku yahay soomaalinimadii aynu u nimaadno, waxaa jira haddii aan dadka soomaalidu wax qubi jirin, dee waa inaynu inagu la raadinaa dadkii hore ee wax qubi jiray maxay inaga qoreen. haddii inagu aynaan waxba qorin, waa dadkii hore ee inoo yimi bal maxay inaga qoreenoo taariikhda aynu la soo baxno, dhaqankeenna ku darno, afkeenna ku darno, waxaad helaysaa sawir aan muran lahayn. ninay aan magaciisa la garanaynin, egyptian iyo greeg cidu ahaa aan la garanaynin, oo aniga markii hore taariikhda bil hore aan ku sii daayay moodi jiray ma egyptian ma greeg ahaa, horta labada midanbu haba la odhanayaa, laakiin aan magaciisa la garanaynin qolo buugu la yidhahdo de eritreas aan in badan ka sheekeeyey baa ugu horreeyey wax xeebaheena intaan anigu hayo dee la kumala log markaa kaas wixii u qoray dee waa markhaati madoon buug muu qorin, laakiin script waxa la yidhaha ma waraaqihii ugu dee rafkii uu ku qoraayo intuu socdaalka ku jiray waa bar la helay. markaa waxaa yaalaan Heidelberg University iyo London Museum bay yaalaan, waan dee sheegay referensidooda halka ilaa shelfiska ay kaga jiraan dee goobahaas oo la doonan karayo waana laga heli karaya barnaamijyada mediaha. ayaa berigii hore socdaalka dhow jeer baanu sheegnay xaggaa wuxuu u badnaa magaalada Arbushaam iyo marka dee masaaridii hore laga soo ganacsanayo ganacsigu intaasu ahaa. markii daweynihii maasuulka uu ninkii gureeg ahaa uu dee helay cilmigeedii aqoonteedii ayaa ninkan isidi bal hadda khad mara baamishtar oo mara badda oo ka yaraan burcadbadeed ama burcaqaada cudareeqyadii ka nasanaya ma ninkaasi wuxuu yidhi marka aad soo gaadho buu yidhi Arabian Gulfka. ninkaasi taariikhdu qoray waa qarnigii koowaad 2018 dhalashadii ciise kadib AD ama AC after the death ama after the Christ ayuu yaqaanaa. markaa mar waxaa la yidhahdaa ma 46-dii baa taariikhda 2018 ama markii 46-dii ahayd ba markii kow ahayd ba markii mowga 3 ahayd ba laakiin waa qarnigaa koowaad 2018 sannadood ka hor buu ninkani wuxuu lugeeyay xeebaheena Somaliland ilaa iyo xaggaa Kenya. wuxuu yidhi markaad Arabian Gulfka soo dhaafto ee aad xagga bariga usoo leexato ayaa waxaad helaysaa buu yidhi magaalo xeebeed laga ganacsado oo dekad weyn lahayd. markaa 2018 sannadood ka hor ayuu wuxuu isagu sheegayay inay tahay dekad qadiimi ah. markaa inteeba la ekaanaysaa dekeda 2018 sannadood ka hor markuu isagu leeyahay deked qadiimiya walaashan 1600 sannadood ka hor that time ayay ahayd Asian Port ama xeeb qadiimiya. dekedaasi buu ku leeyahay markaa xilliga waxaa loogu jiray buu ku leeyahay xilligaa magaalada Evelet waa magaalada iminka Saylac la yidhaahdo. magaalada Saylac waxaan doonnaa inaanu taariikhda dadka meesha ku noolaa ee uu ninkaasi soo sheegay, ma doonayno inaanu ninkaa horaa naga soo sheekeeyay, inaanu ninkaa ka sheekeeyay ma dooni maayo iyo socodkiisa, laakiin waxaynu doonaynaa bal intuu Soomaalida la yidhaahdo dadkii ku noolaa ee ku arkay ilaa wuxuu socday axiomski ama boqortooyadii iyo otodhagaska ahayd ee Itoobiyaanka ayuu socday halkanna ilaa xamar uu dhaafo kisba uu dhaafo rabta magaalada la yidhaahdo tuga Tanzania ama Kenya meel ku taalaanu garan maayo. dadkii ku noolaa unbaynu ka ogaanaynaa inaynu Soomaali fahanno horta wuxuu yahay magaalada ninkaas wuxuu ku leeyahay magaalada xeebta ah ee Everett lagu yiraahdo waxaa la keeni jiray buu ku leeyahay juuska canabka laga sameeyo, waxaa la keeni jiray magaalada la yiraahdo Diablos oo xaggan ku taala carabta Yemen dharka xariirta ah oo loo soo disaangireeyey buu yidhi ee kadan wasayda dharka xariirta ah
magaalada ugu badan ee slave laga dhoofiyay ama dadkii laga gelacsan jiray waxaa ka mid ahayd buurto jaro saddexda magaalada soomaaliya ugu badan ee wasayla iyo tojaro iyo warshiik saddexdaasa ugu badnaa saddex gumaysta laga dhoofiyo wayahay haddaba wuxuu yidhi markaa dadkaa baabirka marka loo soo dhisaangareeyo ayaa dadkaa baabirkii halkeebay ku ekaayeen buu yidhi evelet markaa timaado sideed boqol istaadi istaadi waxa weeye sideedii istaadiba waa mayl markaa sideed boqol markaad soo sharaxdo de sidii magaalada badmeeneedadu ay ku cabireen magaalada la yidhahdo malaayo oo berbere abaad imanaysaa halkaasoo la keeni jiray koobabka wax lagu cabayo khamriga iyo juuska iyo lagana dhoofin jiray afriga iyo magaalada qoloftan diinka iyo exotic animaliska waxa la yidhahdo baa laga dhoofin jiray buu yidhi dabeedna waxaad maraysaa buu yidhi kuwa waaweyn baynu sheegayna mindi oo mayla dabeedna waxaad tegaysaa muusaleon dena halkaa waxaa ku yaalay buu yidhi halka sabanka uu ka laabanayo waxaa ku yaalay wabi yaroo la yidhahda little nile river marka aad laabato cave of gandafu iyo cave of spice markaad tagto intaaba baarbar baa ku noolaa buu yidhi ayaa tegaysaa buu yidhi magaalo yaroo la yidhaahdo taabu taabuna waxaad ku tegaysaa afar boqol oo isteediya kadib kabacdi baa tegaysaa magaalada reer obolo markaa laga bilaabo taabuu iyo obolo iyo boono iyo sarabio oo warsheekh ama xamara micon oo ah marka ama magaranaysaay ama baraawe iyo azania oo la yidhaahdo kismaayo ayaa intaaba waxaa ku noolaa buur dad la yidhahdo azanian waxaad ugataa baabarkun intaasaa ku noola azaniguna dad baantu u badan buu haya xaggeba ku noolaa intaa markaad eegto dadkaasi waxay ahaayeen second citizen ama dhalashada labaad dhalashada koowaad dad caraba waa maamuli jiray ninka gafanaarkae azania xukumina waxaa laga keeni jiray magaalada la yidhahdo moza oo ku taala yaman bal waayahay asaaniga iyo indiyanka markaad ka timaad ka timaado intaa baarbarka ayaa haddana waxaa lagu leeyahay laba kun iyo shan boqol oo sannadood ka hor markaa dadka asaaniga ah waxaa ku jiray dadka yimi cameroon iyo nigeria waxay soo mareen oo soo gudbeen shan iyo tobanka waddan ee saaxil la yidhaahdo ee ilaa indian oceanka ilaa iyo badda sabsaxaariyaka la yidhahdo soo mareen halkaasay suuda eritriyadeeda suudan bay ka imaadeen eritriya yimaadeen dabeedna geeska africa sidaa kusoo galeen iyagoo katalladoodii sita wadamada ay soo jeedeen ama la yidhahdo ay intaasoo na soo jeedeen waxaa la yidhahda gambia senegal maritan mali burkina faso algeria nigeria niger cameroon chad sudan iyo eritriya ayay soo jeedeen oo waa shan iyo tobankaa wadan ee sabsaxaariyaka la yidhahdo markaasay yimaadeen yaa kale ku jira dadka azaaniga ah ee dabadeed asaaniga yimi waxaa ku jira kun iyo shan boqol oo sanadood kadib ayaa haddana waxa mar labaad yimi socdaalo dad bantuya oo webiga nuulka soo raacay oo ka yimi south sudan dhulka ay soo jeedeen badnaana toddoba boqol iyo toddobaatan kun oo mayl buu ahaa waa yahay waxaa jirtay iyana boqortooyadii eritriya ka tilinaysay caasimadoodu xir ahayd iyo xirta la odhan jiray iyo xir markaa iyana la odhan jiray daami ama demit markaa qaarkood la yidhahdo cadaaladii koowaad adduunka inkastoo gurigu yidhahdo nikan nik baanunah waxaan odhan markii aad ka timaado dadkaasi dhammaantood waa dadka nimanka soomaalida sheegta
yaa kale markaa meesha iyaguna samaysamay waxa la yidhahda sagaal samaale halka ereyga soomaali ka yimi intaa wixii ka dambeeyey ayaa dadkii joogay sagaal samaale ay isu raaceen sagaalkaa samaale ay isu raaceen dadku markaa waxay ahaayeen boqortooyadii saabiyo kaa timi markaa marka lagu leeyay sab waa sab iyo samaale waa boqortooyadii intkaa saabiyokeeda la dagaalamayay sab soomaaligu la dagaalamayay dad saba baa jiray oo boqortooyada dee raacay oo aan samaale ahayn oo ah nan samaale iyagu oo haddii aad aragto reeraha aan dee ahayn samaalaha waxaa ka mid iyo xirtiga tuuraha iyo gahaylaha iyo hintiyaha iyo madagaanka iyo xarraha eeleydii midrigii hebeerkiiyo tumaalkii iyo mishinguuliga yaaquliga iyo saami iyo qoomaal dadkaasina waa dadkii aan iyagu somaala ahayn ee xaggan inaga soo galay ta soomaaligiinu fahmaynaa waxa uu yahay sagaalka somaala imanaya sagaalkii somaale xanaftare somaale ximire somaale oodalo somaale irri somaale meylo somaale makaaro somaale maqaalo somaale malka somaale gartanta somaale gardheelo somaale inkastoo magacyada la yaro diduwo saas ay ahaayeen hadda rabal markaad eegto maqaarla somaale wuxuu noqonayaa galalabe iyo gaboodeen iyo carinta ismaaciil ciise walaadey iidle nabi daata iyo maatay ninkaa maatay la yihahdaa reer la yihahda begadiga ayuu markaa u ahaa wacnigoodiiba ay sheegeen in begadigo maatay baa mogtay ina maatay ayuu haba ninkii deqoladii gara ay ugu horeysay maatay markaasoo wuxuu ahaa nin markaa kornodowladda ay joogaanka gudaha kala dagaalay oo raggii jabiye ay joogaanka ahaayeen waxaa kale cajaa'iba waxaa kaloo cajaa'iba maqaalada somaale waxaa kaloo jirta carintuna yuu dhalay miskiin waqiyo tol ciise waxaan doonayaa in reeraha soomaaliya lagu sheegayaa aanay meel ka wada iman miskiin waqiyo tolkiiyo ciise muusaad kule garab lama yuu dhalay axmed mire ayaan doon iyo saddexda talasame okay yamuuha somaalo halkaa magac kala lihna waa cali hubeer iyo mayaanaxo iyo xaraa iyo galbiye iyo kuliye mayla somaalena waa xawaadle iyo kashiite iyo cunagudug xawaadle waa afarta sabatanisi adeerkood kala qaadi mayno gartanta somaalena waa digood iyo saranseen iyo masaare iyo gaaljecel dhalamo gartante iyo dhalada gartante gardheere markaad egtana waxa weya gare iyo gumaaciye garehuna waa tufi quraanyow waa reerahan hodkayaha iyo barkayaha iyo kalawashaha iyo sabdhawaha iyo sabdiwaha iyo kuwaalle weeye dirkuna waxa lagunaya madaxweyne dir oo irir somaalaha wuxuu noqonaya hawiye irir iyo dir irir hawiye dee waa lixda hawiye waxaweyaan gartanta hawiye oo la odhanayo waa baalkin waa kalala hawiye iyo gugundabe hawiye iyo xaskul hawiye iyo damiiraha wiye iyo jambeyraha wiye iyo gorgaartaha wiye lixdaasuu noqonaya markaa gorgaarta maxamuud gorgaartay maxamed gorgaarta noqonaya iyo silcis gorgaartay maxamed gorgaartana waa nimanka lagu yidhaahdo madhibaanka maxamuud gorgaartana waa nimanka lagu yidhaahdo afarta ilmo madarka cisi maxaa afarta ilmo hiraabiye dee adeerkood oo afarta ilmo hiraabiye noqonaya waa madarka cisi raabe mudulood hiraabe maxamuud hiraabe iyo martiile hiraabe madarka cisi hiraabena de waxa weya sacad iyo saruur iyo cayr wa sacad iyo saruur oo iyagu la yidhi waa walaalo nimanka cayrka lagu yidhahda iyo salabaanka lagu yidhahdana waa isku habar labadana waa isku habar iyo dee mudulood hiraabe oo iyagu abgaalka nimanka ay ku jiraana abgaalku deeles afar nin oo kale la dhashay saddex nin oo kale la dhashay mogta afarta abgaal marka sagaalka abgaal waxay la dhasheen dee saddex nin oo kale la dhasheen oo ilmo cismaanho deedna halkaasaad gelaysaa marka nimankan lagu yidhaahdo ay de walaalaha yihiin ee kale ee mudulloodka reeraha magacyadaa leh ayaa waxaa ku jira koonfurta intan dambeu ka hadlaya oo dhamina koonfur bay degan yihiin somalilan ma degana somalilan haddaba inta degani waayo dadka intaasi isku aabba kamay wada imaan mid waliba meel buu ka yimi waxaa cajaa'ib ku yahay isaaqa iyo daaroodka iyagu carab bay sheegtaan iyo samaroonku ciise galbeed kalo ay naga soo gaarayaan iyaguna oo dee halkan laga gelaayo akishaha jaarsada reero fara badan dee inta ku nool somalilan
isagu dir halkan ka galaya akishaha iyaguna nin soomaalaha galaya waxaa soo ummada waa qabiilooyinka guud oo keliya waxaa ku nool boqoradii Elizabeth II oran jiray markii ay soo eriyatay dadkii yahuudi iyo kristaanka ahaa dad inooga yimi isbaanishka iyo dad ka yimi bortugiiska iyo dad yahuuda iyagu asalkoodii intubana koonfur bay ku nool yihiin waxaa ka mid a iyaguna nimankii ka yimi sacid barkash awowyadiisii ugu horreeyey ka yimi oo iyaguna sisibaariyena waxaa jira niman iyaguna gumaystihii war sheekh lagu dhow joojin jiray halkii ka baxsan jiray nasiib boodi intaasoo oo mishin guuli la yidhaahdo tanzania iyo uganda iyo mosambiq iyo xaggaa kenya baa jira oo iyaguna mishin guuli la yidhaahdo mishin guuliga waxaa ku sii jira nimankaan idin sheegay 2500 sannadood ka hor ka yimi cameroon iyo nigeria shanta caleemaa ku jira nimo shiidlayaale baa ku jira makanihii baa ku jira waxaa ku jira nimanka raxaweynta lagu yidhaahdo oo yaantaarta iyo hubeerka iyo geedo gooyihii iyo bohoraadkii iyo macalimweynihii iyo deerag lisaanti iyo eelaydii intaasoo dhambaleeya inta ka badan baa jooga tunigii laho niman xamarcaadaa jooga iyaguna oo shaanshi la yidhahdo cabdalle iimaanka iyo reer jujaac iyo reer shabeelow leh waxaa jooga baasharxigii iyo baafadalkii baa jooga xadramuudkii baa jooga abakuriintii baa jooga barawaanidii baa joogta waxaasoo dhimi koonfur bay ku nool yihiin imika aan tirinaya markaa dadkaasi waxay ka wada yimaadeen adduunyadaasoo dhan marka horta wax soomaali la yidhaahdaa marka lu abuurmay sagaalka soomaali soomaali kamay horeynin inta kale ee imika aan sagaalka soomaali ku jirina waa lasoo somaaliyeeyey may jirin dowlad u dhaxaysa ama nidaam maamulo markaynu u nimaadna intaas oo ummaddan ka dhexeeya ma jira oodo iyo reero iyo waxay kala ahaayeen salaadiin iyo cuqaal iyo wabaro iyo islaam iyo iimaano iyo garaado ay maamulaan dowlad soomaaliyeed oo dhalatay waxaa ugu horreysay 1960 kowdii julaay 26-kii juun baa ugu horreysay wax calan soomaaliya qaadato dadkii laysku odhan jiray oo aan isku dowlad ahayn oon isku maamul ahayn oon isku ooda ahayn oon isma aqoonin oan xitaa maamul nidaam dowladeed ka dhexeeya ma jirin bay soomaaliland 6-kii ingiriiska ka qaadatay calanka markay ismaamulaysayna waa tii meeshaa u carartay dowlad isu timaada 5-tii soomaaliya labada ugu horreeyay 1960-kii kowdii julaay ayay midoobeen waxaa ka horreeyay oo nidaam soomaaliyeed oo meel looga taliyay system israacaal iyo isutaga isu tagaan ma jirin oodaa la ahaa ooda iyo reero 10 sannadood bay soomaaliya ka haysatay daakhiliyad talyaanigii tani waxba ba kamay haysan soomaalilandu oodaa la kala ahaa kalgacaylkii iyo qiiradii baa laysula tegay dowlad soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen laba dhinac shanta isu yimaadeen kowdii julaay baa ugu horreysay daleeyo haddaad reer soomaaliland tahay haddaad u haysta ilaa nabi aadan in soomaalidu nidaam soo lahayd may soo lahayn barnaamijkani waa taxano socon doona oon dhalinyarada soomaaliland bal uga sheekayn doona soomaalilandnimadu waxay tahay ma jirin inteenan imika soomaaliland wada degan baan isu talin jirin oo oodaa lahaa iyo reero dowladba waxay inuugu horreysay iyo nidaam dowladeedba waxay inuugu horreeyay markaynu ka qaadanay de intii adigu kontoleyad iyo intii gumaysiga soomaaliland iska saaraysay oo markaa dee xisbiya la kala ahaa oo berigaasaynu xisbiya lahayn snl iyo xisaabaad la odhan jiray oo deeka waa tii afartii nin ugu horreeyay dayna ciyaal iyo baa ka mid ahaa xaaji nuur iyo baa ka mid ahaa afar nin bay ahaayeen labada nin kale magacyadooda waynu soo heli doonaa axmed kaysa ka mid ahaa iyo waxaa ka mid ahaa isna ilaahay una xadisay ninkii kale dhintay midna baarlamanka joogay maqayib u ahaa talow ayaan jecelahay malaa ninka afraadna inuu ahaa waa afartii nin ugu horreeyay da calanka ka keenay ingiriiska michael maryam miyuu ku jiray adhano ma garan karo wallahi lakin horta afar ninuu bay ahaayeen marka waxaan idinka wadaa
may intaana waxay haystaa oo dagaalkan ugu wacan. waxaan doonayaa inaan idin tuso kilibo, markaa waa kilibada maanta idinma tusaayo, waxaanan idin tusayn waqtigii baa ugu yar, waa kilibadii dadkaasoo ay dadkan u geysteen hadday isku aabo yihiin ama meel ka wada yimaadeen inunbay isu nixi lahaayeen. laakiin bal aan tuso wixii dhacay oo ah waxa ugu muhiimsan ee 1960 ilaa 1980 wixii dhacay ee dadkan loo geystay maaha waa la idinayo wacaykan, laakiin dhaqanka dadkan isuma yimaadeen hadday isku diin yihiin iyo hadday isku aafiyihiin iyo hadday isku dhaqan yihiin inaynu kala cadayno waxa waxaa sidaa u gelaya ma isku dhaqan bahay ma isku diin bahay. kabacdina markaa haddana waxaa kasii kulul oo aynu marxalad kulul gelaynaa dalay 1980 ilaa 1990, saddexdaas sanadood ba ugu kulul. 1980 maxaa 1980 oo SNM la abuuray ilaa iyo 1980 jabhadaas guushay gaadhay. 1980 ilaa 1990 lasoo noqoshadii marxaladii ugu kulula oo aan doonayo inaan damiirkaaga ku mudo wax la yidhaahdo dalaayanimo ama muwaadininimo iyo adigaata inaada iska iman. way leeyihiin haddii intaaba noolaa ee dhacdada ay usoo joogay kumanaan walay sibay youtube-ka geliyeen jimcahan ilaa jimcihiisa dalaya intay inoo dhaxaysa bal waxaad soo fiirsataa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mujaahid mudane madaxweyne muuse biixi cabdi oo jiib wada oo soo dagaalamaya oo ka waramaya ibraahim dhigawinaa jooga cabdiraxmaan cali baa jooga maxamed kaahin baa jooga oo badan yihiin raggu raggii qolyaha sita dagaalamaya baa jooga soo wareyso life soo wareyso ogow waxa ay ku timi somaliland iskama imanin maxaa kalifay in nimankii ciidankii jamhuuriyadda soomaaliya u gaarta inay soo dagaalamaan muuse biixi oo ducaa la wareysanayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya muuse biixi wareysanayo intaan madaxweynaha noqon ba aada su-aalayaro simbal muuse waxaabay weydiiyey ducaale ayaa wuxuu yihi kii aan u dhaartay baa ka baxay buu yihi dhaartii ka baxay markaa waxaan u arkay inaan wax ku dagaalamayo iga waxyaabahaasoo dhama jooga axmed miraad jooga oo maanta isaguna si fiican u sharxaya waxaan doonayaa inaan qaybtii telefoonada galno bal hadda ilaa iyo imika intaadi la socoto barnaamijkeenna barnaamijkeenna socon doona oo aynu bal isku tusayno jacaylka waddanka inaynu jeclaano somaliland sida iminka soomaaliya soomaaliya u jecel yahay ka jabuuti jabuuti u jecel yahay kare kinalka sharaanta maamulku u jecel yahay kiisa sidau ka nfd u jecel yahay kiisa inana inaynu jeclaano somaliland maxaa inoo diiday isu isaguna u jecel yahay bal taasay noqonaysaa iminka waxaynu geli doonaa qaybtii telefoonada injineerkana waxaan leeyahay fadlan inoo furi magaalada salaamu calaykum halo salaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaa bishaara walaala bishaar waxaad ma joogtaa burcaa maasha allah burca maxaad ugala dadaalanaysaa ma socotay barnaamijka waxba ka fahamtay wax badan maan ka fahmayn maxaad ka fahamtay waxaan ka fahmay maxaan ku dhiyay horta waxaad tiri maxaan ku dhahay soomaalida hadday dad wax isku laaya yihiin oo maxaan ku dhahay isku dhaqan isku diin yihiin maxaa saa isugu dilayeen saba laakiin waxaad ilowda inaa qaabiil iyo haabiil adduunka wix qof ku saarnaa inay isdileen oo weliba dhagax isku dileen ha laakiin iyo qaabiil iyo haabiil ma kala tegin ma baadinto intii kale dhulgaas waxay dhulgiin kuwalaasi guursanayo inay hawo sheekada qabiilka isugu dilay dawaankii salaamaka gudaa taa iyo tan ka hadlaya way kala duwan yihiin oo istiil ka hadli maayo maxaa laysu dilay ee waxaan ka hadlaya adigu soo gobolka somaliland ma tihid somaliland waan ahay laakiin maxaan kuwaxaad tiri maxaan kuraay soddon sano ayayn soomaali ahayn soomaali haddaynu ahayn maxaan kuray soddon sano maxaynu markii hore kasii horeysay inagu aynu ahayn haddaynu nahay somaliland toddoba cashan somaliland hayn sooma toddoba casha somaliland ba ahay intii ka horreysay waxaa la hadin soomaaliya reere isu maamula malaa maad fahmin barnaamijka reeraa laysu maamulo dowladiyo tirin cidna walaal cabdi goyna maamul ahayn gumaysti maxaan kuray sida awrteyna oo rartoon cid ka jirtaa jirin bayna raran jiray haddana haddii soomaali wax wixii hore ee tegay dhaama haddii la haysto oo midnadu hadday hadda hadday nahay somaliland
aad iyo aad baad u mahadsan tahay khadka kalaan u baydhayaa waad mahadsan tahay siciid waxaan ku xirayaa qofka imika aan ka qaadayo oo aan leeyahay war bal salaam calaykum halo salaam calaykum calaykum asalaam walaal magaca axmed maxamed cabdillaahi axmed maxamed waxaad la joogtaa wa magaalada fiisa walaal maxaad magaalada u qaadanaysaa waxaa doonayaa cabdigooda barnaamijkan cabdimalitaasuga soomaaliland ahaa ilaa sideed kii wixii ka dambeeyaya ha ayaan doonaya wixii afkaara anaguna iyo wixii adaadabadna hadii ilaahay ahdo hadaa laydala jimco walba halka sideedinaa salaalka nagala soco walaal wixii afkaarad haysan waa nagu baahan inay nagu soo kurinayso haddaa maalimada casantay haddaad nagu diidan tahayba barnaamijka balana waxaa ku raaray maxamed axmed hargeysa inaan eego haddii aad soo gasho wixii afkaarayo intiini kalaba bal inaan walaalo isbarni waddankeenu haddii aan kaldan ina tiraahdaan waa naga jooji haddaainay tiraahdaan walaal waad saxantay xayaakala xayaakala waxaad soo noolaynaysaa noloshii iyo isilkii soomaaliyeed iyo somaliland iyo dhaqankeedii iyo wixii dhibii dhibta soo gaarayba taasi maaha tan waa mid inbaa ku saaran isku gudbinaysa walaal isku faro walaal halkan hadaa
waan wada anigu tan waa un barashada Soomaaliland inaan wadankayga ku ruxsto oo madaxdayda iyo maamulkayga ay kala dambeyntii sameysto sida idinku ma u leedihiin waxaan baan idin kaga tagayaa kadaba iyo kulan xiisan leh.